alla ka dhigo la kala diraya dhammaan hawlwadeenadii agabkii qalabkii kaararkii iyo gaadiidkii iyo ciidamadii u kala baxayay saddexda gobol ee kaadhqaybintu ka bilaabmayso oo kala ah awdal maroodi jeex iyo togdheer berrito waxay noqonaysaa wax la yidhaaho kala dirid oo loo kala baxayo gobolladaas iyo degmooyinka bisha 1-3-keeda oo saadanbaana waxaa furmi doona haddii alla ka dhigo goob kasta oo diiwaangelin laga sameeyey ama diiwaangelin ka dhacday ayaa la furi doonaa kaararkii dadkii iska diiwaangeliyey dhammaantood baa diyaar ku noqon doona sidaa darteed waxaanu bulshada reer Soomaaliland dhammaan ee saddexdaa gobol ku nool ka codsanayna in la qaato kaadharka iyadoo taxadar runtii daa la samaynayo wada caynu ku jirana la ogyahay hase ahaatee waa hawl culus hawl ama lagu noqon karo ama dub loo dhigan karo maaha sidaa darteed waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in loo soo baxo in kaadharka la qaato in tacliimaadkii la raaco wasaaradda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo afsaar in lasoo xidho iyo in maaragtay lagu dadaalo in caafimaadkana la ilaaliyo waxaa runtii waxay haddii alla ka dhiga ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday kaar qaybintu saddex casho intaa wixii ka dambeeya waxay ku hadhi doontaa degmooyinka degmo doorashooyinka iyo intii laysla garto ayay haddii alla ka dhigo ku hadhi doontaa muddo 7 cashoah laakiin dadka waxaanu leenahay sidaa uga badbaadaan inaa u socdaashaan oo degmo idinka durugsan tagtaan waxaa ka faa'iidaysataan 3 casho oo aada iyo aada ugu dadaashaan in 3 casho qof walowba aada dantaada dhigto oo kaadhka soo qaadato markaa waxaanu idinku boorinaynaa in 3 casho loo dadaalo kaadhka la qaato waxaa runtii halkan uga mahadnaqayaa marka hore ilaahay subxaana watacaala oo si nabada inuu ugu soo dhameeyey hawsha inteedii hore tanna insha allah aynu ka rajaynayno 3 gobollo inay nabadgelyo inuugu dhammaato halkaana waxay nagaga soo xidhmaysaa diiwaangelintii waxaa inoogu xigaa markaa waa diyaar garowgii doorashada haddii alla ka dhigo mahadda eebe kadib waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland waxaan runtii u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka nooca yihiinba waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha iyo dhallinyarada ay runtii noo soo xuleen waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Soomaaliland oo meel walba runtii nala garab taagan kaalmo iyo soo dhoweyn iyo runtii ma garanaysaa nabadgelyo iyo xasilooni iyagana waa u mahadnaqayaa waxaan kale u mahadnaqayaa beesha caalamka oo runtii iyaguna na garab taagan waxa aan runtii u mahadnaqayaa waxgaradka iyo waayeelka iyo ma garanaysaa reer Soomaaliland marka iyo shacabkaba guud ahaan dhiirigelinta iyo inta ay runtii xasiloonida iyo nabadgelyada ku dadaalayaan annana ay noo suuroobayso inaanu hawsha qabanno aada baan ugu mahadnaqayaa marka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waxa uun ay tahay baaqayganu oo runtii aan leeyahay arrinta ah loo dadaalo kaadhka ha la qaato kaadhka ha la qaato kaadhkaagu hadduu soo noqdo sidaa adiga kaadhku mar dambe soo heshaan way adag tahay waxaan leeyahay u socda kaadhka qaata oo qof walowba waxaad tagtaa goobtii aada iska diiwaangelisay waad garanaysaa kaadhkaagu halkii unbuu tegayaa